waqii weyn wada aragna ama cagafta ku jirto ama booyada ku jirto ama dabdamiska ku jira way dumayaan way dumayaan oo way dumayaan dibna way keenayaan dadku fadlan ha ka fogaadaan bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh horta day umada reer Soomaaliland ee aynu nahay masiiba dhacday masiiba umadeed masiiba qaran baa dhacday inta ka dambaysa allah ay naga hayo ilaahay ay naga hayo dhamaan kulli ilaahay bidii ayaa awoodiisa ay tahay si walba ha ahaatee dee waxay naga gubtay waa billions waa trillions waa wixii ummaddan ku nooleyd weeye masalada laakiin imika aynu halkan saxaafaddana caawinaynaa wax weeye oo aanu bulshadeenna u sheegaynaa wax weeye fooqaqii waynu wada aragnaa ama cagafta ha ku jirto ama booyada ha ku jirto ama dabdamiska ha ku jira way dumayaan way dumayaan oo way dumayaan dhibna way keenayaan dadku fadlan ha ka fogaadaan xukuumaddana ha lala shaqeeyo oo booliiska ha lala shaqeeyo oo instruction waxyaabaha ay noo sheegayaan si toosaa loo wada qaato arrintaa aad ha laysaga xil saaro caruurtana gebi ahaanba ha laga ilaaliyo inay soo galaan eeryadan aad baad u mahadsantahay.